مركا سؤاشي ويديه قدوميه هل كان جوابتي سؤاشي كستوغي رباح ويقو جوابي كدي مركا دمرا وحيوريان نين كان قبطة وديلا وحرا أسكرت ويقا عن قادي وحان داوعي يسو قاران كقبا كرب كاد دمبي هل كان عن بديح كرب كاد يغور تايين تاس يهل كاد دمبي تيرات كاد دمبي دمركا مركا اللي حراي أنا قرد داوعا وچردي اللي قيستي وعيدما دي وامركا كسيي وقار دريس عني قار دريس عني بيسو كتره een qaybta ligay qaybtii iga daba yimi aniga daarada la fariisiyo meel daarada fadhiya waxa saabki wuxuu wax ninka daaradana fariisteen mar labaad qabto ninka inta dishan meel fogeeya waxa leena gudoomiye gobolkan wuxuu ku sii socon kara ama ku shaqeyn kara reer burco la isku hayo loo adeego horumarkooda laga shaqeeyo laakiin kuma shaqeyn karo in warbaahinta dagaal lagu qaado oo loo aga jugleeyo loo hanjabo jirdil baa saciid loo geystay bara saabka gobolka togdheer baana amray een saciid in la xiro sifo sharci darraabaana saciid shalay lagu xiray een dhaawacyana uu qabaa saciid een xaalays bara saabkii hore gobolka togdheer maxamed abdullahi ibraahim nafaqo muu ahayn nin dadka caaya muu ahayn nin dadka kala qoqoba muu ahayn nin wax weeyaan bulshada gobolka togdheer oo dhan isku waday buu ahay waxaad muuqatay imika in wax weeyaan bulshadii gobolka togdheer wax weeyaan la isku dirayo bulshadii gobolka togdheer aan sidii loogu talagalay loogu shaqaynayn saddexdii sano ee u dambeeyay warbaahinta gobolka iyo maamulka gobolka togdheer si wacan bay wada shaqeynayeen taana waxaa sabab u ahaa gudoomiyaha hore ee gobolka togdheer maxamed cabdullaahi nafaqo oo ahaa nin odaya oo si degan warbaahinta ula shaqeynayay maxamed cabdullaahi nafaqo waxa mooddaa in loo darsaday toddobadii cisho gobolka uu ka sii maqlaa in loo darsado baad mooddaa annagoo markaasi goobta joognay oo ahay dadkii muuqaalka duubayay iyo dadkii cabanayay ee waxa weeyaan halkaasi ku sugnaa oo iyaga qudhooda uu gudoomiyuhu kula hadlayay hadallo aan qof mas-uuli markaasi ku hadlin saciid halkaasi waxa lagu geystay jirdil gobolku wuxuu ku socon karaa odaytinimadii maxamed cabdullaahi nafaqo uu wadayo kaloon buu gobolku ku socon karaa laakiin haddii warbaahinta la dhibaxo qaarna maxay tulay kamarada la jabiyo taa waxay noqonaysaa inay tahay caburin toos oo cad maalintii shalay tahayd waxaa cusbitaalka guud ee magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ay shaqaaluhu joojiyeen shaqo joojin dabeedna ka warbaahin ahaan waxaan u tagnay si aan xogta ugu soo gudbino bulshada bara saabka gobolka togdheer oo soo galay goobta cusbitaalka guud ayaan aniguna soo galay gaarigiisi gaarigayga isdaba socday gaariga ayuu kasoo degay anig gaarigan kasoo degay inankii kabaramaanka ahaabaan muuqaalka iga duubayay su-aal baan weydiiyey ahayd dadkan ku saabsan cabanaya iyo gudoomiye ahaan gobol tii warbaahineed ah markaa su-aashii weydiiyey gudoomiyuhu halkaa jawaabtii su-aasha ka sugayay irbaax uu igu jawaabay kadib markii dambena wuxuu yidhi ninka qabta oo dila oo xidha askartii way gacan qaaday waxaan dhaawac iga soo gaadhaan ka qabaa garab kaa dambe halkaa gacanta bidix garabka iyo qoorta iyo intaas iyo halkaa dambe jiraad kaa dambe dhabarka dhinaca bidixa markii la xidhay anigoo dhaawac ah oo jirdil lay geystay oo ciidamadii amarka ku siiyay oo qaar dirays xiliga qaar dirays xiliga bay isugu jira qaybta ligay qaybtii iga daba yimi anigoo daarada la fariisiyo meel daarada fadhiya waxa saabki wuxuu wax ninka daaradana fariisteen mar labaad qabto ninka inta dishan meel fogeeya waxaa la lay geystay jirdil iyo aflagaado iyo gacanqaad oo gacantii koobaad bara saabku i qaaday gacantii koobaad bara saabka ugu dhuftay askartuu amar ku siiyey askartuu amar ku siiyey inay dilaal oo jirdil iyo dhaawacii geystaan intubana way soo gaadheen qaybtii iga daba yimi qaybta markaan gudaha galayna wuxuu ninkan dila oo meel fogeeya mana mas-uulka gobolka ugu sarreeyey laamaha sharcigaanaan ula jigsan doona haddii ilaahay ka dhigo arinaanu ka haraynana maaha ama sharcigu wuxuu noqon doonaa qof wuxuu gacanta ku qaato qof yaro bilaadan oo xil loo dhibay uu gacanta ku qaato isuu gacantiisa ku fushido ama wuxuu noqon doonaa mid loo sameeyahay anigoo waajibaadkaygii iyo shaqadaydii gudanaya su-aashii aan weydiiyey halkaan jawaabta ka sugayana waxay noqotay gacanqaad iyo inuu amar bixiyo oo ciidamadu ku raadeen ninka dila uu igaga daba yimaado xitaa goobta laga xidho yidhi ilaahdo ninkan god fogeeyo dilo oo u gacan qaada waana mas-uulka ugu sarreeya gobolka waxaanu laamaha amniga ugu baaqaynaa iyo laamaha cadaaladda arrinta haddii si degdega wax uga qaban waayeen anigu waajibaadkaygan ka gudanaya cidna u joojin maayo haddii sharciga loo sinaan waayo gacmaan leeyahay anagu waxaanu ka mid ahayn warbaahintii ugu horreysay ee tagtay cusbitaalka aniga iyo saciid xaalays saciid xaalays halkaasi markii aanu tagnay waxaanu kula kulannay isla markiiba gudoomiyaha gobolka togdheer jaamac cabdullaahi bin oo soo galay cusbitaalka isla markii saciid waxa uu weydiiyey su-aal ahayd waxa weeyaan gudoomiyaha shaqaalaha cusbitaalku toddobaadka hore ayay cabasho kugu yimaadeen maxaad ka qabatay cabashadoodii maantana way cabanayaane isla markaas saciid halkaasi waxa uu kala kulmay gudoomiyaha waxa weeyaan gacanqaad iyo sidoo kale hadallo aanu qof mas-uuli ku hadlin
ان اسلامركا انigu waxaan ahaa qofkii muqaalka duubayay ان muqaalkii ان maxay tahay Saciid sidii loo qabanayay iyo sidii waxa weeyaan hadalladii lagu la hadlayay iyo waxyaabahi ان kasoo baxayay gudoomiyaha oo ahaa waxyaabo aanu qof masuul afkiisa aanu soo marin karin ان muqaalkiina waanu hayna anagoo markaasii goobta joognay oo ahay dadkii muqaalka duubayay iyo dadkii cabanayay ee waxa weeyaan halkaasii ku sugnaa oo iyaga qudhooda uu gudoomiyuhu kula hadlayay hadalla aan qof masuul markaasii ku hadlin een Saciid halkaasii waxa lagu geystay jirdil gacan qaad een waxa uu isugu yeeray dhamaanba een ciidamadii kala duwanaa goobta ku sugnaa oo markaasii ku amray inay Saciid waxa weeyaan jirdilkaas iyo waxa weeyaan gacan qaadkaas oo ay qabtaan ugu geystaan marka waxaan u sheegaynaa inaannu ka xunahay wixii shalay ta kala kulmay Saciid ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco waxaan u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan reer Soomaaliland bara saabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo muuhayn nin dadka caaya muuhayn nin dadka kala qoqoba muuhayn nin wax weeyaan bulshada gobolka Togdheer oo dhan isku wadaay buuhay ee waxa uu muuqatay imkayn wax weeyaan bulshada gobolka Togdheer wax weeyaan la isku dirayo bulshada gobolka Togdheer aan sidii loogu talagalay loogu shaqeynayn anagu warbaahin ahaan markasta kaalintayda waxaan jecelnahay inaan gudano waajibaadka nasaaran ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu nasiiyay anagu gudaneyna inaan shaqada bulshada ee gobolka Togdheer u shaqeyno ee waxaan ka xunnahay caburin kasta iyo dhibaato kasta oo loo geysto warbaahinta ee meel kasto ay joogaanba gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer oo aad moodo in hadda il gaara ay ku hayso xukuumadda Soomaaliland ee wari waxa uu qabaa dhaawacyo iyo jugo kala duwan ee hadaanu nahay warbaahintana waxaan leenahay arrinkaasi ma aha mid aanu yeelayno mana aqbalayna warbaahin ahaan ee waxaan wariyaha xarig u geystay in gudoomiyaha gobolka Togdheer waanan cambaarayna waxaan leenahay falkaasi waxa uu ahaa fal aan sharciga loo soo marin waxaan leenahay hadaanu warbaahinta burcan nahay waanu ka soo horjeednaa xariga iyo caburinta iyo cagajugleynta lagula kacayo warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliland bara saabka gobolka Togdheerna waxaan u leenahay Jaamac Cabdullaahi Biin gobolkani ma qaadi karo foodo ma qaadi karo rabshado ma qaadi karo caburin iyo cagajugleyn reer Burco way si qaanaan caburinta heebad kuma laha iyo cagajugleynta kuma la fiicna Jaamac Cabdullaahi Biin waxa leenahay harad gobolka u soo martay waana soo xukuntay hadeerna waad xukumaysaa laakiin ka yeeli mayno ama ka aqbali mayno in warbaahinta loo gacan qaado warbaahinta la aflagaadeeyo la caburiyo waxa leenahay gudoomiye gobolkan wuxuu ku sii socon karaa ama ku shaqeyn karaa reer Burco la isku hayo loo adeego horumarkooda laga shaqeeyo laakiin kuma shaqeyn karo in warbaahinta dagaal lagu qaado oo loo cagajugleeyo loo hanjabo ninka wariyaha waa la jirdilay ee waxa soo dhaawa waxaanu ka soo horjeedno ee ma ogolin sharci darro weeye waxaan leenahay waa sharciga lagu soo dabaado war reer Burco ma kala baqan mana kala adkaadaan sharciga unbaa lagu taagnaanaya waanu ka tashan doonaa arrimaha gobolka Togdheer wax la aqbali karo maaha waxani waa wax in badan soo noqnoqday in warbaahinta Burco la cagajugleeyo la xeero oo la jirdilo waana la iskaga imaan doonaa arintaasi wariye Saciid Xaalays waxay ahayd dhacdo sharciga iyo dastuurka Soomaaliland u yaala iyo bilaadantinimadaba baal marsan bay ahayd anigu goobjoog baan ka ahaa dhacdadaas Saciid waajibkiisa shaqo ee wariyanimo ayuu gudanayay bara saabka gobolka Togdheer ayaanu weydiiyey su'aal ku saabsan shaqaalaha isbitaalka guud ee Burco oo isku soo baxay oo ka cabanaya gunooyinkoodii ay xaq u lahaayeen oo aan la siin muddo jirdil baa Saciid loo geystay bara saabka gobolka Togdheer baana amray Saciid in la xidho sifo sharci darro baana Saciid shalay lagu xidhay dhaawacyana wuu qabaa Saciid Xaalays waxaan cambaareynaynaa oo aan ka xumahay falka foosha xun ee jirdilka iyo xaliga isugu jiray ee loo geystay walaalkayo Saciid Xaalays saddexdii sano ee u dambeeyay warbaahinta gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer si wacan bay wada shaqeynayeen taana waxaa sabab u ahaa gudoomiye hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo oo ahaa nin odaya oo si degan warbaahinta ula shaqeynayay Maxamed Cabdullaahi Nafaqo waxa mooday in loo darsaday 7 cisho gobolka uu ka sii maqlaa in loo darsado baad mooday talaabadaas oo ninka wariyaha lagu kacay waxay talaabo aad u qaldan talaabo aan waafaqsanayn nidaamkiina dowladnimo in bara saab gobol uu gacan qaad u sameeyo wariye waliba waajibaadkiisa gudanayo gacan qaado oo talaabo aad u qaldan gobolku wuxuu ku socon karaa odaytinimadii Maxamed Cabdullaahi Nafaqo uu wadaayo kaloon buu gobolku socon karaa laakiin haddii warbaahinta la dhibaxo qaarna maxay tulay kamarada la shijibiyo waxaan qoonsaa inay tahay caburin toos oo cad
توجها نبرد أو ترسانة يو أو ريسيد حالة سكمة دا ورباهين تقبل كتقدر هذا إنه هاي ورباهين تقبل كتقدر وحن كحن هاي حرقة شردلك يدعوين اللوج يستي وريها سي وحن نقول إنه هاي عدالتها هلو إسلامر كان سي عدالة هاللوجو أديجو وأريمها سي هوس اللوجو إجا ورباهين تقبل كتقدر أي كترسانة سمامك تقبل كتقدر ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحيكو دياريسي اذيق انترنتك اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حافيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقالسو حريد نمبركا قابن 121